howlgalkan ayaa waxaa iska kaashanayay duqa wardhka continesididaad ee magaalada johannesburg alax jaaliyadda soomaalida ee xaafadda meyfe eyo weliba jaaliyadda oromada ee deggan xaafadaasi waxaana uu ahaa ujeedkiisu mid la doonayo bilic soo celinta xaafadaasi in laga wada shaqeeyo waxaa dadkii ka qaybqaadanayay isku qaybiyeen laba qayb oo kale ahaa madaxda jaaliyadda iyo dowlada hoose oo ka shaqaynaya wacyigelinta dadka ganacsiga halkaasi ku haystaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda islamarkaana ay qashinka ka soo saaraan goobahooda ganacsiga gaar ahaana maqaayadaha ay geeyaan meelaha loogu tala galay qaybta labaad oo u badnaa dhalinyaro ayaa wadooyinka socod ku mariyay waxaanaay qashinka ka aruurinayeen wadooyinka dhex mara xaafadaasi iyo weliba afafka hore ee goobaha ganacsiga ku yaalla xaafada meyfe gudoomiyaha jaaliyada soomaalida camir sheikh iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda oromada oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka ay howsha nadaafada ka socotay ayaa sheegay in muhiimada shaqadani ay tahay wacyigelin loo sameeyo dadka halkaadi ku wada nool islamarkaana laga wada qayb qaato ilaalinta bilicda iyo nadaafada xaafada meyfe werya qorshe waad maadsan tahay barnaamijka maanta wuxuu ahaa mid wacyigelin iyado nadaafin xaafada taasoon la kaashanay waxyaha e minishibiyada johannesburg sababtaan ooga lahayna waa labada arrinoon sheegay oo ah inaan xaafadeenu nadaafino wacyigelinna aan samayno si dadkeena ay ugu hogaansamaan shuruucda u yaala minishibiyada hoose ee magaaladaan johanesburg

So we all need to uphold the rules and regulations of South Africa, and also remember, majority of us here in this ward are Muslim, and Islam teaches us that we need to be pure and clean, and that's my my message. What happened to Ghana? This is Somalia. Half of them may be united with South Africa, and they will be here and make decisions here. Right? Abdullah Muhammad Amin, Abdullah Qureshi, Television Ghana, Somalia, Magazine Johannesburg, Co-Founder Africa.